لا وعلو قالي من وارين ده بجازلي بجازلي ماذا سجود على ورف تحبتي ما شو خدين تي كدي من وعوي وده كان ولد جلمي سنة آخر لوك الأدا معنا النبات هي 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 تلمة تعدون إذا كتاي قصو هذا أنا وده كوا جعل أدي جعل مجرته إنه النبات نقطة وان جعلاي إن لله وإنا إليه راجعون أصله هيدي سوى لا شيء سلا صعدة أيال الدلي بجاج شيء سلا حدا ذا الوقت الدلي يا دي لما تخانا وعدة أحيت إن أمان هيدي سوى شغل ولا خلاها يا الدلي وضحت ما هو سوى قليني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب تخالق واحد اللي سوى من أكسن قلب ونكسن أبي ونكسن حكسي خوته ونكسن بعكور الجنية تقول أحمد خالد مقال كنا سنبوا ده أتكو دعوتة تقول هم قبل تكين سوى كابتر سوى كل مقال كنا قلنا بس تين سيد هذا مقال كابتر تيم محفير دون على عادي شرط تمتش كده عادي أزغري كي كل يسيد أحكون أشيل سومالي أودي لويل بتجاج لا سمر كاسيني كل أحد لي بتجاج وتحلي هويدس يلو لاليس بتجاج كسر ناين وقدام بين ويل كوا لاس هرتك كدي مركي فين مركي كده دين إن سن أجد دون ويل كاس إلا إيو asgirigi dilay la soo qabtay markaasina cadaalad la horkeeno 4 ilaa 20 saac kadib oo ay familka ee haayeen meedkaasi ugu dambeen iminka ayaa laas maalmahan waxa soo batay askarta iska dilay dadka shacabka si oo bajajleeda 3 maalmo 4 maalmo ka hor ay soo gudbiday cadaalad kala asgiri isagana 5000 oo lacag Soomaali u dilay kaliya wiil bajajla ah haatan wiilkan waxa loo dilay kaliya 3000 oo shilin Soomaali ah aan wiilkaas isaga wuxuu soo dhameeyay jaamacad wax buu soo bartay isagoo wax soo bartay aqoon leh waxa uu mudnaa inuu ka shaqeeyo xafiis inuu dhax fadhiisto aqoonti oo bartay dadku faa'iideeyo laakiin dhinac kale isagoo wax soo bartay ayuu wuxuu door biday inuu bajaj wado maadaama dalka uu shaqo leh ya hadii bajaj bakal uu go'aansaday ka war hadii bajajti nabadgelyo lagu siinin oo lagu dhax dilayo asgari manaxa ah oo ciidanka dawladda ka tirsan oo qamri balaa iska soo bidiyay aya wiilkii waxa uu ku dhuftay xabad sujuuda buu kaga dhuftay xitaa waxa jira muqaal wiilkan oo dhig baxay marka maalmahan ma gar karaanin way soo bateen askarta dadka shacabka ah iska leenaayo oo bilaa macna darada u leenaayo aaway cadaalad ma jirtaa miya hal askari oo bajaj la dilay oo inta la soo qabtay isagana tirka laga yaarkay ilaa hadaan ma arkin ya waxa u dambeeyay aabi darad la dilay oo bajaj laha aha ninka la soo qabtay isagoo maxamed la saaray u jeed ilaa hadd wax tir laga yuma jeedo laakiin wiilkan bajajlada la laayay wuxuu ugu duwan yahay asaga isagoo hooyadiis bajajka la saaran ayaa lagu dhaxdeelay ka war marka hooyo wiilkeeda horteeda lagu toogtay hooyadaas hadda maxay dareemaysaa waxay dareemaysaa xanuun aad iyo aad weyn marka bajajlada muqdisho ku nool waxa dhila islaaliya asgari idin weydiisto lacag iska siiya idinkoo dhiibashan $15 oo canshuur bil kasta waa cadaalad darro dhinac kale to in askari kasto uu qor idin ku soo taago oo lacag idin weydiisto adaal darawa iyadoo saas ay tahay marka naftiina ay muhiimsan naftiina iyo maalkiina way kala duwan yihiin maal walba la heli kara marka saa naftiina u gudbiyay iska dhiiba lacagta shan maalmood kor asoo gudbiyay nin loo diray 5000 oo lacag Soomaali ah wiilkan isagana waxa loo diray 3000 oo shilin Soomaali ah biri waxa ka doontiin mid loo dilay ku shilin lacag Soomaali ah askartii ma aqaan way baahayeen ya dadkii shacabka leenayaan dadkii shacabka iska dhameenayaan mid kale askarta dhamaantood way cabsayeen ma doonayo ciidan Soomaali sharafna u gafo laakiin 180 tan iska taa ciidanka dawladda way cabsiin in ay cabsiin waxa ku karta maasgari fiyo oo aqligiisa joogo ayaa jiro oo qof Soomaaliyeed oo darawal u dilayo kaliya 3000 oo shilin Soomaali ah hada ogow hal door ma dhamo uma dhaba hata waxa ku tilmaami karnaa marka nadin waxa ku tilmaami karnaa ma laha wayraate mal muqaalka dhacdada shala dhacday dadkii banaanbaxa sameeyay ayay waan jabay oo adiga hata kan ciist waa kana ila daawada wiilkiina waa laasay u soo duceeyay kan iga dambeeyay ee dadka badan ay tuuran yihiin waa isgoyska holwadaag ee magaalada Muqdisho waxa ka taagan halkan dhacdo aad u xanuun badan taasi oo murugo ku beertay dadka shacabka ah ee halkan ku sugan waxa la sheegay in lagu dilay wiil mooto bajajla ah kaasi oo waday hooyadiis iyo gabar la dhalatay waxana la sheegay in hooyadii uu u waday wiilkan isbitaal sida dadka aanu la hadalnay ay noo tilmaameen sidoo kale waxa goobta ka dhacday dhacdo kale oo lagu dhaawacay wiil dhalinyaro ah oo isna mooto bajaj ka xeynayay wararka ayaa sidoo kale waxa intaas ku darayaan in wada gaadiidka loo yaqaan hoomeyda isna halkan lagu dilay arintaasina ay dhalisay in shacabku caroodaan banaanbaxyana ay dhigaan waa hadda sida idin muuqato isgoyska xaaladiisa ma degana qaar ka mid ah shacabkii aan la hadalnay ayaa ka warbixinaya sida halkan ay wax uga dhaceen niyo maanta meesha waxa ka dhacday masiibo aad u weyn waxa ku dhintay yar bajajla ah iyo mid kale meesha asan lagu dhaawacay dhaawaca lagu qaaday midna waa dhintay bajajlihii
وجازلي مدح سجود على ورف تحبتي ماشي وخود انتي كدبنا وحواي ماشي وحواي وجازلي وعلى ود لي معنا سيدي حبضي ماشي حبضي كل ذن لما كان نما سجود انه نسى مركا حبضي ماشي عينك هذا لك يعني نبى ساس نك ساس يخود لين مركا وعنا قعد سنة دولة الصومالية مدحوينها الصومالي عشيشي محمود يا ابو قدومي يا بارلمانك يا كلي ما لا احد قدومي يا قول بنادر الى امدان اي وحكه بدلان حالته وحكه بدلان بجازله وحدا وحال دلي هذا لبا مش وح غارين مد وادنتي يا العاسي ودي ما قرتي مركو واحد لو شيغي امدان امدا لا بدباديو مالك استا امدا لا اسك لاينايو حبت لو غدفنايو لا لا نيكي نيكي دي لو وافقت نيكي دي لو وافقت حتى انا حبت با سوتو مقلوسا مركو واحد وشيغيا امدا لا بدباديو قدوميا بارلمانك مدخوينه ما قبل قدوميا قبل بنادر كل واحد وشيغيا امدا وحي خيلكه او قادن ان امدا بدباديان شعبك بدباديان امدا دباته لا دايو حبت لو لو ود لا دايو دلك امدا لا سمته بخشو ما فهمت ادوينا مركو واه ان الهي لا عبسو انغا وحان ربنا عداله wiilkeena saakaaso waxba galabsan hooyadiisa oo la socdaani habariirtiisa ah hooyadiisa walaashiisa oo la saxayay hooyadiisa amsiyaajka xariif ee ka shaqeysa waxba ma uusa galabsanin marka waxba wax cadaalad hoos saaka helna ma leh gudoomiyihii degmada aan sugeynay xabadaanu lagu shubay macala kuwa saldhiga weyn xabadeeyeen wiilka hooyadiisa maskaxda kor ku saaran xataa daba jeexaa lagu rido cadde soomaaliya cadaalad inaan helna rabna madaxweynaha soomaaliya gudoomiyaha gobolka waxaan ka codsahaynaa aan baaq dheer u dirayna wiilkeena qofka ku takrifashay in tiirka noolage haddaanan tiirka noolageyna waxay tagaysaa qabiil nin aan dhulka ka dhasha ma leh madaxweynaha soomaaliya waxaan ka codsaa in cadaaladda wiilkeena oo hela saaka hooyadiisa soo shaqo ula ka lahaa ayaa la dilay wada xataa ma oosu soo gelinin meeshii lagu dilay waa la joogaa wada sooma gelin wariga joog nin cabsan oo taraama dooliyo taambuu soo cuna xalay oo jaadkii u gooyay inoo maalin kasta nin aqoonyahana oo wax bartay inoo dilo cadaalad xumo waay inaa cadaalad si degdeg leh waxaan baaqa kooba u dirayaa taliyaha saldhigga degmada howl wadaag ninkaasa hareesaa la dhaaha noola soo bixiya ninka haddaana noola soo bixina qabiil ay tagee qabiil cadaalad haddaan ku weyno qabiil ay tagee asalaamu calaykum meeshaan waxaa lagu dilay wiil oo mootole ah oo si arxan daro loogu dilay asi hoodiis iyo walaashiis oo waday meeshaan isgooska ladaag uu soo goyrabay kala wareeg oo lahay ninkan asoo kala wareego marka dambe oo xabada lagu dhiftay marka ilaa saddex qof camal lagu dilay wiil oo nin kale caasilana waa la dilay waa la dhaawac marka dambe waxaa la geeyay isbitaal digfeer dhimashada lagu soo sheegay marka la soo wadankan waa la isdulmiyey sale akhir lagu kala aadaa maahane nabad hayaa talimaadka adduunyada ka tahay taas ogaada ana wadanka waa jeclaa cadiga jecel ma jirto inuu nabad noqdo waan jeclahay laakiin asbaabihii nabad ay ku imaaneed annaga ma la imaanin rumarajin walaashay markaa uu tacsiyeenaa wiilka saaka la dilay hooyadiis iyo aabihiis waa kaga tacsiyeenaya waan ku xumahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun asagoo hooyadiisa iyo walaashiisa la socda ayaa la dilay bajaajtiisa dhexdeeda lagu dhex dilay yaa dilama taqaanaa waa cidday ahayd inay ammaankiisa iyo badqabkiisa ka shaqayso waa askari soomaaliyeed waxaa ilaa ay haddeertan isweydiinaya aan fahmi la ahay arrintan askarta horarka ahee shacabka laynaysa dilaysa dowladda xal ma u weysanta